Weriye Cabdimaalik Coldoon ayaa habeenkii xalay ahayd goor fiida. Waxay ciidamada amaanka gobolka Togdheer ka qabteen gudaha magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa. Coldoon ayaa bartiisa Facebook ku caddeeyay inuu ku xiran yahay xabsiga dhexe magaalada Burco. Xaaladda gobolka Togdheer oo kacsan ilaa saaka, maamulka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa warbaahinta ka gaabsaday inuu ka hadlo xarigaasi kadib markii la weydiiyey. Banaanbaxyo siisal miya u dhacay ayaa dhalinyaro iskeed u abaabulan ay ku dalbanayaan inuu xorriyadiisa helo Weriye Coldoon iyagoo socod ku maraayay waddooyinka magaalada Burco. mudaaraadka waxaan u qabannaa samafal cabdimaalik muuse coldoon waxaan dowladda soomaaliland ugu baaqannaa inay cabdimaalik muuse coldoon xorriyadiisa u soo celiso cabdimaalik sheekh muuse coldoon gobolka togdheer dowladda soomaaliland ugu dhex jecel badan yahay war miyaa sida ahayd coldoon gobolka togdheer intuu gashaday soomaaliland nagalin cabdimaalik muuse coldoon cadaalad buu rabaa cabdimaalik muuse coldoon biriishkaasa laga qabsaday sida tuugta loo afqaashay waxaanu dalbannaa in cabdimaalik muuse coldoon sida u dhaqsaa badan loo soo daayo gobolkiisa loo soo daayo haddii uu cadaaladda cabdimaalik muuse coldoon heli waayo cabdimaalik muuse coldoon hadduu cadaaladda heli waayo dhalinyaradu waxay ku dhaqaaqaysaa xorriyadiisa ku heli karo. Coldoon ayaa ahaa weriye madax bannaan oo aragtidiisa ku cabiri jiray baraha bulshada isagoo diyaariyay in ka badan warar barnaamijyo kaga hadlayo arrimaha bulshada. Cabdisalaam Socdaal, Burco.